horumarina khilaaf ku dhaxay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baaqiyo maalmihii u dambeeyay ay soo saarayeen beesha caalamka iyo siyaasiinta Soomaalida ayaan wali dhaqan gelin waxana loo jeedinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay wada hadal ku xaliyaan khilaafka u dhaxeeya labadooda hase yeeshee khilaafka ayaa u muuqda mid gaaray meeshii ugu sarreysay oo ay adag tahay in dhinacyadu ay si iskooda heshiis uga gaaraan waxaan eegi doonaa guud ahaan khilaafkan meesha uu gaaray iyo sida loo xali karo intaba waxaa qadka toos ugu jira Faisal Roble oo ka faallooda arrimaha siyaasadda qoraan ah Faisal waxa uu soo dhoweynayaa marka hore intaa kadib waa la socotaa heerka uu gaaray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maxay kula tahay khilaafkan runtii waa khilaaf aad iyo aad u fool xun waa khilaaf aan laga filanayn madaxweynaha iyo prime ministerkiisa oo 9 bilood muddo 11 bilood ah istoortay haddana meeshii ugu qaraadeed mar lagana baqayo in geedi socodkii dib u eegleelka dowladda Soomaaliya arrintan ay wax yeesho I hope waxaan rajaynayaa inay yeelin laakiin waa arrin aad u fulxun waana arrin runtii aan xilligan hadda loo fadhiin iyadoo loo dareeri rabo doorashadii dadbanayd ee dalku muddo sugayay waxaa la leeyahay oo beesha caalamka ay ugu horeysay ay soo jeedinayaan in dhinacyadu ayaga khilaafkooda xaliyaan markaad eegto heerka uu gaaray khilaafkan iyo erayada ay isku adeegsadeen labada dhinac ma isleedahay si iskooda way xal uga gaari karaan khilaafka hadda u dhexeeya runtii way adag tahay in ay khilaafkaas iyagu gudahooda ay xalin ka gaadhaan haddii ay xal ka gaadhaanna waxay noqonaysaa mid la isku doodoobayo ilaa inta xilliga doorashada laga gaarayo laakiin waxaad moodaa laba dhinac oo aada u kala dhintay isku fadeexadeeyey weli intii aynu soo arkaynay is-ereyashada madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha taariikhda Soomaaliya xilligan dambe weli heerkan oo kale may gaadhin in dowladdii la kala qaybsado in cid kastiba awood iyada u gaara ay ka sheegato arrimaha ku gaadaaman dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda dowliga ah marka waa markii ugu qaraareed baan umana malaynaya inay iyagu gudahooda khilaafkan xallin karaan markaad eegto guud ahaan aragtida dadka shacabka ah iyo xaaladda dalka uu ku jiro ma jirto hay-ad kale oo hadda khilaafkan xalli karta oo tusaale haddii aan baarlamaankii soo qaadno baarlamaankii waqtigiisi waa dhammaaday qayb ka midana waaba lasoo doortay sharciyadiisa ayaa meeshaasi shaki ka jira dad badan waxay aaminsayeen beesha caalamku dhinaca keliya ee arrintan wax ka qaban kara inay tahay haddii madaxweynayaashii maamul goboleeda isku daygoodii uu guuldaraystay maxay beesha caalamku dhinacyada go-aan uga soo saari laayihiin oo aragtida ah in la wada hadlo mooyaane ay xal isku keena oo waddanka hore loogu sii dhaqaajiyo ay ugu dhaqaaqi laayihiin marka aad ka timaado dadyowga siyaasiyiinta ama dadka la yidhaahdo activist ama waxyaaba u ololeeya qadiyada gaara u ololeeya dalka Soomaaliya maanta waxa uu ku jiraa waxa la odhan karo constitutional crisis ama khalkhal axdi qarameed sababtoo ah hay-adihii ugu muhiimsanaa baarlamaanka madaxweynaha aqalka sare xataa ra'iisul wasaaraha qudbiisa maadaama madaxweyne waqtigiisu dhammaaday isagana uu soo magacaabay baarlamaan isna waqtigiisu dhammaaday ay ansixiyeen dalku wuxuu ku jiraa xilli hay-ad keliya oo haysata dammaanad sharciya aanay ka jirin waa xeerjajab waxa meesha lagu wada jooga haddii ay sidaa tahay aniga waxay ila tahay cidda keliyata ee arrintan intay albaabada u xidhato wax qaban karta soomaalida maanta ma aha waayo soomaalida way kala safatay interestiya gaara iyo qadiyada gaara oo siyaasadda ku lug leh ayay kala yeesheen waxa weeye cidda keliyata ee bixisa biilka Soomaaliya oo nabadgelyadeeda ilaalisa oo arrimaheeda gacanta ku hayso ah waxaynu dhahno adinka lixaad ee Soomaaliya oo ah deeqbixiyaasha inay arrintan wax ka qaban karaan ilaa iminka si yaroo aad u khafiifa ayay arrimahan uga hadleen laakiin waxaan isleeyahay iyaga oo keliyata ayaa maanta haysta dubihii ama budkii wax laga qaban lahaa arrinta Soomaaliya marka maxay go'aamo u soo saari leeyihiin leeda waxay u saari leeyihiin ilaa hadda waxay u arkaan isjiidjiidasho caadi oo siyaasaha qadhaadhaato laakiin isjiidjiidashadu meel xun may gaadhin for example sidii april miya ahayd waqtigii xabaduhu ka dhici gaadheen xamar
way aad arrintu gacanta uga baxday heerkaasoo kali weli maynaan gaadhin. Laakiin waxaan is leeyahay, haddii ay arrintu dhinaca ku siqdo, waxaan u malaynayaa in deeqbixiyaashu labada dhin ee siyaasadda Soomaaliya hadda isku afkaran la inay xafiisyadooda ugu yeedhi doonaan, isla markaana ay siin doonaan wax la yidhaahdo decisive decisions ama go'aanno kama dambeyn ah. Ilaa iminka may siin, waxay u arkaan isjiidasho caadiya. Laakiin marka heerkaa laga gudbo, aniga waxay ila tahay inay iyagu arrin adag soo saari doonaan. waxaad tiri ma jirto hay-ad keliya oo sharciyad haysata hay-adaha dawliga ah ee dalka. miyaanay xukuumaddu haysan sharciyada ay kusii shaqayso oo dastuurku ogol yahay inay noqoto xukuumad xilgaarsiina oo dalka howlihiisa sii maamusho? Waa is afgarasho. Sida aad ogtahay, constitution-ku wuxuu sheegayaa inta dowlad laga bedelayo dowladdaasi inay sii fadhido, taasna waa is afgarasho. Laakiin waxaan ka wadaa waqtigii loogu talagalay in doorashadu dhacdo. Hay-adaha dawliga ah giddigood waqtigii waa dhaafay. Marka mid haddii loo kordhiyo, ta kalena waa loo kordhiyey. Madaxweynuhu ilaa iminka wuxuu ku joogaa is afgarasho. Isagoo is afgarashada leh ayuu prime ministarkana soo doortay. Baarlamaanku wuxuu ku joogaa waqti la yidhi ka dambe intuu imanayo kan horaa sii fadhiya, laakiin intuba waa wada isafgarasho. Waxaan ka wadaa hay-adaha waqtigooda ka dhacay waxa weeye waqtigii doorasho la qaban lahaa waqtigoodii baa dhaafay. Marka midi hadduu sharci noqdo, ka kalena sharci buu noqonayaa. Hadduu midka kale sharci darro noqdo, kan kalena waa sharci darro. Waataan kuleeyahay waa isafgarasho. Isafgarashadaasi ahayd in doorashada lagu gaadho, laakiin khilaafkan inkaaran ayaa ka soo dhex galay. Khilaafkiina hadda waxaa soo dhex galay dowlad goboleedyada oo iyana gacmaha kula jira. Arrintan xaggii ay duq ka noqon lahaayeen oo labada shaqsi ama labada dhinac ay dhexdhexaadin ka keeni lahaayeen si loo gaadho doorashada, waxaad moodaa inay iyana ku milmeen arrintan. Arrintaas qudheeduna ma fiicna. Way, haddii xaaladdu sidaan ay tahay, dhinacyadiina aanay jirin wada hadal u dhexeeya, beesha caalamkana baaq uun ay taagan tahay weli, sow ma oran karno arrimahan caqabad ayay ku noqon karaan in howlihii dalka oo doorashooyinku ay ka mid yihiin ay sii socdaan? Absolutely. Doorashadu waxay ahayd inay hadda si dardar leh u socoto. Is-afgarasho ay ka jirto, gaar ahaan fulinta oo mas-uul ka ah hirgelinta iyo dhaqangelinta doorashadan, inay meel ka soo wada jeedsadaan bay ahayd. In amniga magaalada Muqdisho iyo meelaha doorashadu ka dhacayso sugnaadaan, oo hadda laga dayrinayo amniga Muqdisho dhinac u dhici karana aynaan garanayn. Bimacna marka doorasho la gelayo, waa in hay-adaha muhiimka ah haya ay dhinac u wada jeedsadaan. Hadda dhinac looma wada jeedsado, waxa soo galay waxa la yidhaahdo is-afgarasho waa siyaasadeed, taasna in la dejiyo ayaa la rabaa haddii la rabo in doorashada la aado. Ilaa iminkana rajada keliyata inu qabna waxa weeye, kow, shirka lagu qaban rabo Garowe bisha 23-ka idan filaya, in ay kasoo baxdo arrin duqeed, maaha arrin dhinaca, laakiin arrin qof weyn oo caqli soo kordhinaya. Haddii arrin fiican ay kasoo baxdo, waxaan isleeyahay arrintaas waa lagu hawlgeli karaa, ama deeqbixiyaashuna arrintaa way la safan karaan. Laakiin haddii sidoodii caadiga ahayd u kala qaybsamaan oo laba garab kala raacaan, waxay noqonaysaa markaa arrin hoose oo iyaga qudhooda aan taladooda meel fiican la marin. aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Rooble oo ka faalloonayay arrimaha ku saabsan khilaafka u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo weli taagan.